Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed gududana quruxda badan gudbiyo waa gacaaladeen gududana quruxda badan gudbiyo waa gacaaladeen gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed gududana quruxda badan gudbiyo waa gacaaladeen gududana quruxda badan gudbiyo waa gacaaladeen waxayna ku garihiin deyaankood uga tageen waxayna ku garihiin deyaankood uga tageen darashada hidaha iyo dhaqashada gaarinimo Isna allahayn hoy hoy dir'il isna allahayn Waxayna ku garihiin deyan kud nauga tagayn Waxayna ku garihiin deyan kud uga tagayn Garashada hidaha iyo qabashada garinimo Dir'il isna allahayn ah اسمع الله هاي انا تن اوغوحي رنتي علفكو ايقالي هوي انا تن اوغوحي رنتي علفكو ايقالي قباني منا ان اقريو قولا انكو مهدشا قباني منا ان اقريو قولا انكو مهدشا alafku igale ah anna tan ugu xirunti alafku igale gubanni mana an uqirayo gulla kuma hadsha gubanni mana an uqirayo gulla kuma hadsha
anna tan ugu xeerin ti calaf ku igalay gobanni mana aan u qirayo gullaan kuma hadsha gobanni mana aan u qirayo gullaan kuma hadsha tan ugu xeerunti calaf ku igale ah anna tan ugu xeerunti calaf ku igale gobanni mana aan u qirayo gullaan kuma hadsha gobanni mana aan u qirayo gullaan kuma hadsha